war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowlada federaalk soomaaliya ayaa looga hadlay dagaal culus oo ka dhacay garoonka <imitation> diyaaradaha ee degmada jowhar ee caasimadda hirshabeelle wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay inay sameynayso baadhis dhaba islamarkaasina lala xisaabtami doono ciddii hursa dagaalkaasi ka dhacay magaalada jowhar qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi waxaan baaris ku samayn doonaa dagaal ka dhaca jowhar kaas oo dhex maray ciidanka danab iyo ciidadan ilaaluu a mas-uuliyiin ka tirsan hir shabeelle baaris kadib waxaan qaadaynaa tallaabooyin ku haboon si aan bulshada ugu iftiiminno halka uu khaladku ka dhacay maxkamadda ciidamada qalabkasida waxay tallaabo ka qaadaysaa cid kastoo ku luglahayd dagaalkaasi wasaaradda gaashaandhigga waxay kale qoraalka ku sheegtay in xanuunka la qaybsanayso mas-uuliyiinta kala duwan ee uu ka soo gaaday dhibko bayaanka waxaa kaleoo lagu caddeeyay in wasaaradda gaashaandhigu ayna ogolaanaynin in ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ee naftooda u huray qaranka soomaaliyeed in aan marnaba la ogolaanaynin in layska horkeeno inkasta oo aan marar dhowr ah ciidanka xoogga dalku isku dhaceen inkastooo inkas isku dhicin haddana wax lala xisaabtamay cid kasta oo kulug lahayd khallaadkii dhacay bayaanka wasaaradda gaashaandhiga soo saartay waxaa lagu cadeeyey in khasaare ka dhashay dagaalkaasi